guddida doorashooyinka heer dowlad goboleed ee maamulka Hirshabeelle ayaa waxaa axada maanta la filayaa in magaalada Jowhar ee caasimada maamulkaasi ay ku qabtaan doorashada hal kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka, gaar ahaana kuwa doorashadoodu adagtahay islamarkaana indhaha sida gaarka loogu hayo. shalay ayuu qorshe u ahaa sida loogaa in la qabto doorashada saddex kursi, balse isqabqabsi weli ka jira. Laba kursi oo ka mid a kuraastaasi ayaa doorashadooda dib loo dhigay, waxaana maanta la qabanayaa keliya kursiga hoob 104. kursigan ayaa waxaa sanadihii ugu dambeeyey ku fadhiyay Cabdiqaadir Cusubla Cali, waxaana doorashada maanta kula loolami doonaa Cabdikariin Cilmi Tifow. maamulka Hirshabeelle ayaa la filayaa in dhowaan uu soo gabagabeeyey doorashada golaha shacabka, waxaana uu cadaadis kala kulmayaa meesha caalamka oo doonaya in doorashada lagu soo dhammaystiro ka hor inta aan la gaadhin waqtiga loo qabtay dhaarinta iyo shahaadasiinta mudanayaasha golaha shacabka baarlamaanka 12aad ee Soomaaliya. kursigan ayaa waxaa dad badani aaminsan yihiin in Cali Gulla uu xirayo Cabdiqaadir Cusubla, islamarkaana musharaxa kale uu yahay keliya nin lagu soo buuxinayo madasha. inkastoo dad badani ay aaminsan yihiin in doorashada kursigani ay tahay mid saameyn gaara leh, islamarkaana mudan in indhaha lagu hayo. marka laga reebo kursigan Jowhar waxaa ku hadhi doona ilaa dhowr kursi, halka baladweynena weli u yaalla kursiga ay ka dhimatay Allaah u naxariistay marxuum Aamina Maxamed Cabde. idaar usmaagane wararka laanta afka Soomaaliga ah CBA TV Muqdisho. hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8/8 afargees ama xidig 2/2 afargees. isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.